xisbiga kulmiye ee gobolka Dadmareer ayaa maanta munaasabad soo dhaweeyay waxa uu magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Dadmareer ugu qabtay siyaasiin miisaan culus loo ku soo biiray xisbigaasi oo hoggaaminaya ganacsada Jaamac Sidiiq Xaaji Cali waxaana munaasabad ilyartu isqabatay oo loogu qabtay mid ka mid ah xafiisyada xisbigu ku leeyahay magaalada Oodweyne ugu horreyntiiba ka hadlay madaxda xisbiga kulmiye ee gobolka Dadmareer oo soo dhaweeyay mas'uuliyiintani ku soo biiray ee ka soo baxay xisbiga wadanka ka soo wareegay ee ku soo wareegay xisbiga kulmiye aad iyo aad aan soo dhaweeyna musharax muuse biixi cabdi maanta ayay guushii aad gaadhay maanta aad madaxweynenimadii gaadhay maanta aad guulaysatay gobolku waa gobolkiinii ku soo dhawaada oo gacmo furan ku soo dhawaada maanta halka Jaamac Sidiiq iyo Maraan ayuunbu gobolka Dadmareerna maraya codkeenna waa kulmiye codkeenna waa kulmiye intaas waa soo dhaweyn anu Jaamac Sidiiq siyaasiyiintu hoggaaminayo aan ku soo dhaweynayna gobolka annagu haddaan lahay ardayada gobolka Dadmareer maanta waxaan taageersanahay kulmiye waxba wadaniyo yaan been lagu sheegin waxba yaan maamuus lagugu shirin waxba yaan niman xildhibaanaa oo waxba tarayni aanay been ku sheegin maanta annagu waxaan nahay kulmiye deestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii la soo dhaweynayay oo isugu jiray siyaasiin ganacsato cuqaal waxaana ay dhammaantoodba ka marakaceen xisbiga kulmiye iyagoona halkaasi ka cadeeyay sababihii ay uga soo baxeen xisbigay hore uga tirsanaayeen oo dani inagoo maanta gamaca isqabsanay abadii lixiyadaba ka sameeyay ku ridaayay kulmiyana maanta waxay ku dhacaysaa wadani maanta dal taagan waa tii madaxweynenimada waynu isugu tegaynaa madaxweynahaynu dooranaynaa waa Muuse Biixi Cabdi haggii inagaga maqnaa ee aynu tabaynay xisbiga wadani oo maanta hoggaaminaya xubno curus oo waxtar leh oo guushi inala dhalinaya oo garabkeenna iyo gaashaankeennaba ah xisbiga kulmiye dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi dhisaynaa siyaasaynu ogolaan mas-uuliyiinta iyagan cusub ee maanta xafladan munaasabada u digarashada xisbiga kulmiye loogu hayo gobolka Dadmareer ee haddii aan ka warbixiyo horta gobolka Dadmareer waxaa lagu dooranay in xafladan lagu qabto waxaan garoon ii sheegaya posti wolfa saadaasha way isbedeshe saadaasha sanadkan kulmiye iskale gobolka Dadmareer ka wuxuu ku abdigsan jiray xisbiga kulmiye ayuu ku abdigsan jiray sumcaddii baanu soo celinaynaa intayada oo socotaa inaanu gobolkayaga dalkayaga dadkayaga u adeegno oo aanu si daacada oo ilaahay nagu og yahay aanu wax ugu qabanno kulahaydeen maxamed cabdillaahi suldaankii guud ee gobolka Dadmareer halkan waxaan u yimi inaan ku soo dhaweeyo waftiga ballaaran ee ka soo gudbay xisbiga wadani ugu dambeyntiina taageerayaal tiro badan iyo mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ayaa waxay si wada jir ah socdaal lug iyo gaadiida ku soo mareen shaaricida waaweyn ee magaalada Oodweyne walow xilligan aan la gaadhin xilligii ololaha oo maalin kaliya ka hadhan tahay Sabad Cali Axmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star magaalada Oodweyne.